Grunnen som vi kaller disse algebra, eller disse matteoppgavene, en likning, er at det må være alltid likningstegn imellom. Det betyr verdi, eller innholdet, av den side, venstre side kaller vi, og verdi av høyre side er like. De er like verdi. Dersom kaller vi likning. Det er jo en regel bare når det gjelder om likning. Regelen er, på venstre side må det samles alltid variabler. Og på høyre side, det må alltid samles vanlige tall som ikke har variabler. 2x pluss y pluss 3 er lik 9. Når vi skal løse den likning, fortsatt er det venstre side som vi har x og y, men vi har 3 som er vanlig tall på venstre side. Den må flyttes til høyre. Da blir det 2x pluss y, ikke pluss 3 nå. Vi tar et likt tegn. 9 var på høyre side, vi skriver, men 3, som er et vanlig tall, som ligger i venstre side, må flyttes til høyre side. Husk, det er den viktigste regel i likning. Når et tall, eller en bokstav, flyttes fra en side til en annen side, når det hopper over liketegn, må det skifte fortegnet. Det skiftes fortegnet. Kun når det flyttes fra en side til en annen side. Hvis det hopper over liketegn. 3 skal hoppe over liketegn nå, og skal plasseres til høyre side. Nå er det pluss 3. Så regelen sier det skiftes fortegnet. Fortegnet var pluss, og det skiftes fortegnet blir, det kommer minus 3 her. I stedet for pluss 3. Det er regelen. Fordi 3-tall kom derifra. Det flyttet. Og når det flyttes, det hoppet over likningstegn. Hvis et tall, eller en bokstav, flyttes fra den side til hit, eller fra den side til hit, og hopper over liketegn, skifter fortegnet. Det er det viktigste. Skifter fortegnet betyr, hvis den hadde minus foran, det skal være pluss i den siden som det har kommet. Men den hadde pluss, og når det kommer på høyre side, det blir det minus. Skifter tegnet, det er det viktigste. Nå kan vi jobbe. 2x pluss y er det samme som her, er lik 9 minus 3. Nå kan de trekke fra hverandre, det blir 6. Og det er ferdig. Fordi her er ikke samme bokstav, det er x og y. Vi kan ikke plusse, vi kan ikke trekke, vi kan ikke gjøre noe med. Her er svaret. Men den første steg, eller første regel som man skal lære er, i likning, når det flyttes et tall fra venstre til høyre, eller fra høyre til venstre, hvis det hopper over liketegn, da skifter fortegnet. Som du ser, det var pluss 3 her i venstre side. Men når det kommer høyre side, det blir minus 3. Det er hovedpoeng. Så tar vi på sommeren nå. Isle Egyo. Ayaa lagu yiraahdaa afka Soomaaliga xisaabta afnurujiga la yiraahdo likning ee algebrada ka mid ah waxaa lagu yiraahdaa isla egyo. Taasoo micnaheedu yahay mar walba waxay wadataa calaamada la yiraahdo isla egta ayaa mar walba ku jirta. Haddii su-aasha ama tibixda ama xisaabta aanay wadan calaamada isla egta, lama dhihi karo ama laguma magacaabi karo isla egyo. Sababta isla egyo loo yirina bidixda inta ka ah calaamada isla egta ah
qiimaheeda iyo midigta inta ka ah calaamada isleegta qiimaheeda ayaa isku mido isle-eg. Ha ahaadaan xarfo labaha loo geeyey labaya loo geeyey saddex oo dhan ayaa waxay la qiimo tahay dhinaca midig inta taala ee asagaalka, sidaasaa isle-egya loo yidhi. Isle-egyadu marka la xallinayo waxay leeyihiin sharciyo badan, laakiin sharciga ugu muhiimsan ama qodobka koowaad ay tahay ardaygu inuu mar walba niyadda ku hayo oo uu sida faatixada u xafido waxa weeye, haddii xaraf ama tiro aynu rarno oo dhinac aynu ka rarno dhinaca kale u rarno oo aynu ka dulbootino calaamada isle-egta ah, calaamada hore ee uu wato ee ah isugeynta ama kala goynta afartii calaamadood ee xisaabfallada, afarta calaamad xisaabfal mid ka mid a ee uu watay ayaa marka dhinac loo raro xarafka ama tirada isbedelaya oo calaamadii uu watay taliidka ku ah ayuu qaadanayaa. Laakiin waa in ay ka dulboodaa tiradaasu ay dul martaa isle-egta. Haddii isla dhinacan ay ku jirto la kala raro kuwan, dee isle-egta ma aynan dul marin, markaa micnaheedu calaamadii ma bedelanayo. Oo tusaale ahaan meesha hadda labaxa ay ka bilaabmayso, ya haddii aan ka bilaabo oon idhaahdo ya loo geeyey labaxa loo geeyey saddex, dee waa la mid uun, ya-di iyo xaadi ayaan kala raray, laakiin calaamadii isle-egta kamaan dul bootin oo intoo dhinac bidix ka raray dhinaca kale ma aangeyin. Markaa miisaankii isma bedelayo, markaa calaamadu ma bedelanaysa markaa. Laakiin sida halkan ku muujisan, saddexdaa ayaan u rarayaa dhinaca midig. Marka la xallinaya xisaabahan isle-egta ah, wixii xarfa watana dhinaca bidix baa loo daayaa, isle-egta wixii bidixda ka xiga ayaa loo daayaa wixii xarfa wata, wixii tiro nadiifo tiro caadi ahna dhinaca midig ayaa lagu ururiyaa oo loo raraa. Markaa tiradan saddexda aba iminka bidixdii inaga taala tirooyinka asalka ee aan xarfaha wadanna marba waxaa laga rabaa dhinaca midigta inay timaado. Markaa waa inaynu tirada rarnaa iminka. Labaxa loo geeyey abaan qoray tirada saddexda ah waxay wadataa afartii xisaafal calaamad ka mid a oo ah isugeyn. Waan raraynaa, waxaan geynaynaa midigta. Sharcigu muxuu ahaa? Haddii tiro ama xaraf dhinac laga raro dhinac kale loo raro oo uu ka dulboodo calaamadda isle-egta ah, wuxuu bedeshaa calaamadda xisaabfalka uu wato oo calaamad lidkeeda abuu qaataa. Halkay ka ahayd loo geeyey saddex, markay midigta u rarno waxay noqonaysaa laga jaray saddex. Calaamadda laga jaray waxaa keenay raridda lasoo raray ayaa keentay waxaynu kasoo dulbooday calaamadda isle-egta ah. Haddii aad tiro ama xaraf rarto oo calaamadda isle-egta aanay ka dulboodin oo isla dhinaca ay ku jirtay aad u kala rarto sida yadeen xaajaan u kala hormariyey, calaamadda ma bedelanayso. In calaamadda ay bedelato waxaa shardi u ah calaamaddan isle-egta ah in ay dul marto, ay ka dulboodo oo dhinac dhan intay ka tagtay miisaankii labada kafadood ahaa ay dhinaca kale tagto. Marka miisaanki waxbay ka bedelaysaa dee. Markaa laba loo geeyey xa laba xa lagu darayaa sidooda loo qoraya, waayo xarfaha ay wataan baa kala duwan oo ya-dan iminka waa haliya halba u qarsoono ay wadataa, iskuma dari karno. Waxay la-eg tahay sagaal baan saddex ka jaraynaa, lix bay noqonaysaa. Jawaabtu waa taa aan labada xariiqood hoosta ka mariyey. Mid kale la xusuuso oon kusoo gebagabeeyo casharkaygan inta aanan ka bixin, haddii xarafkiya uu meel yaallo ama tiro afar ay meel taallo, aljabrada marka laga shaqaynayo waxyaabo badan oo u qarsoon xarafka ama tirada meesha yaalla waa inuu qofku maskaxda ku hayaa. Maxaa u qarsoon? Iminka calaamad ma wadata tani, ma muujin, laakiin way wadataa, way u qarsoon tahay. Xaraf ama tiro hadduu meel yaallo waxaa u qarsoon calaamadda isugeynta abalhaada ogaada horta, haddaan calaamad kala goyina loo yeelin markii hore. Wuxuu wataa hal ayuu wataa wehliye ah oo u qarsoon oo hal ya weeye micnaheedu, ilaa laba ya lama odhan oo wehliye looma yeelin, saddex ya lama odhan, ya qoraa meel la dhigay, dee micnaheedu waa haliya. Tan sidoo kale waa hal lagu dhuftay afar bay ka timi, halka halkaas u gelayaa wehliyaha ee hal haddaan keligii halkaa dhigo afar toban bay inaga noqonaysaa.
لكن هل لو دفت افر وي هل لو دفتنا وا افرو هل كو اسر مدورشي وحا او قرصون لو قيبيه هاو ايا او قرصون ويا ده دي هاو قيبيه ويا ادي دون تنا وحا او قرصون افر لو قيبيه هاو وافر تا دي هاو قيبيه وافر تي دون marka tira kasta ama xaraf kasta oo meel yaala waxa uu qasan calaamada togan ee ay soo geynta xarafka waxa uu si qarsoon hal weeliye ah haduu xaq ahaa waa hal xaqdi haduu ba ahaa waa halba waxa kala uu si qarsoon loo qaybshay hal inta aan niyada lagu hayo waa 10 keenay dambay kan xiga ay riyad ku yaraan saayaan faaysa inta aan 10 10 kan lamida ku kulmi doono sida ay nabad geliyo wabillahi tawfiq ma sha Allah بس هل أرينا رأينا على نورسوم أكاديمي هذانا هاي هادين بلغ علينا حساب كيمستري ولغات الصومالية إنجليش كنوشكا عربي إن كاغب ترى بدينا وحركة أتصلينا ما دوينك هاي أنت حسين يعني كأرك إن نورسوم جديان أو نورس صغيرة إكسكتنا بس سكتر مركز إنت كقرن بكي عشر كورن